بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دتك سوماليد ملك سجوغا والسلامية ما أنت وحان إذن سور استاغي إن أن دتك وربحين كالسيوح على دلك ماشا إي مريسو إيو وحيان سومرني ماشا ما أنت جوغنو إيو ماشا مسعونو جمهوري دي سدحات إما أنت جرتاهي وحيك سو بلابتي عرتا arta kadibna waad garanaysaan maxaa ay laba sano mandate ay ku dhamaaday Eldoret in Mbagathi Johar bay dabo ka badi xamar 2012kii ayaa ku meel gaarnimadii ay soo dhamaatay oo la soo koobay dalku oo yeeshay dawlad aan ku meel gaar ahayn intaas intii ka horeysay muddo 12 sano dadkii soo shaqeynayay xilliga ku meel gaarnimada hawl adag duruuf adag ay ku soo shaqeeyeen wax badan ay soo qabteen oo soo gaarsiiyay 12kii ma dhici lahayn 12ka in ku beel gaarnimada laga baxo hadii aan la soo qabalayn shaqadii faraha badnayd ee 12kaas sano la soo qabtay intii soo qabato dhan ay ku soo dadaasho qof walba maalinteeda intii dadaal ugu haboonayd ay uga aadanayd ay soo qabatay 12kii ku beel gaarnimada marka laga baxayna dowlad rasmi ah oo markaas ay dhismayaan tiirarkeedii iyo maxaan ku raadayay aasaasayaashii ayaan helnay waxaan ku noqonay beesha caalamka sida dowlad caadi ah waxaan ku noqonay hay'adaha caalamiga ah iyo dhan waxaan ku noqonay sistamyada caalamiga ah ee dhaqaalaha iyo maxaan ku raa siyaasadda iyo maxaan ku raadahay wax walba isaga wareysanayay oo Soomaali ay qayb dib uga noqotay muddo dheer ka badi intaas waxaana u sababay inaan ku noqon horumarka aan sameeyneynin hadii aanan horumar sameyn lahayn kumaanan noqonayn nooma suurta geli lahayn inaan ku noqon tabcan beesha caalamka aad iyo aad ayay door garab istaaga oo cad uga qaadatay dowladda Mareykanka, dowladda Ingiriiska, midowga Yurub, dowladaha Afrikaanka ah, jaamacadda Carabta, muslimiinta dhammaan caalamku nooma kala harin waana la garab istaagay. Suurtagal ma noqon lahayn haddii aan nala garab istaagi lahayn inaan sistamka dhaqaalaha adduunka dib ugu noqono oo aan IMF la macaamilno oo aan World Bank la macaamilno oo Cotonou Agreement la macaamilno si cad ayaan loo garab istaagin. Ka soo baxa shuruudaha loo baahan yahay. Kaliya haddii nala dhihilay maanaan ka soo baxnayn in bankigeenu shaqeeyo wasaaraddeenu maaliyadda shaqeyso swift code yeelano electronic transfer yeelano adduunyada ay nala macaamishaahay waxa u sababahay sidaa naloo kaalmeeyey iyo dadaalkii gudaha dadka soomaalida ay sameeyeen intaa kadib 2017kii doorasho kala dhacday marka laga yimaado 2017kii dalka asoo ku meel gaar ka soo baxay ayaa dawladdi 2012kii aniga aan odaga ka ahaa ay timiday waxaan ka tagay dalka asigoo degan ilaa xadda aasaaskii dimuqraadiyadda ay meel taalo ilaa xadda Soomaalidu waxa la isma xukumi karto inaan isxukumi karno muujinay dib u heshiisiin sameynay dalka dastuurku wuxuu ku qornay dhaqan dimuqraadiyad maxaa u horeeyo dastuurka ku dhaqankiisa u horeeyo inaan dalkii dowlad goboleedyada la aasaasay la dhisay la wixii wax qurxoon oo wax walba u dhan yihiin oo xoog badan ma jirin laakiin wax bilaawa oo cunugaan dhalan ma dhaamiya Soomaalidu dhihi jirtee markay xilli la gaarsiiyo wiilkii inuu dhaamiyo ayaan soo gaarsiinay amniga dalka asigoo laga soo shaqeeyay dadaal badan loo soo galay dhimasho iyo dhaawac badan dad Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed oo qalabka sida ay rag badan kusoo dhinteen ciidamada muxuu ahay walaalaheen afrikaanka ay dad badan uga soo dhinteen shabaab caasimada laga saaray dib loo riixay ayaa haddana degmooyin kale oo far badan shabaab laga sii saaray oo dhaqdhaqaaqa dadka iyo badeecadahooda iyo wuxuu xoogaa intii hore ay soo dhaantay laakiin in badanna ay dhinteen intaa kadib muxuu ahay meeshaas uu ka sii xal qaado annagu markii 2017 waxaan ka tagnay dowlad sidaas ah degan dadku ilaa xaddi kalsoonida dowladnimada lagu qabo ay soo noqotay dhexdooda ay muxuu ahay heshiis yihiin waxay wada leeyihiin oo ka dhexeeyo oo ay wada sameysteen oo ay wada ilaashadaan ay u meel yaalaan ayaan ka tagnay waxaan ka tagnay nidaam degan oo aan u dhignay in 2020 doorashadan muxuu ahay 4.5 ee qabaliga looga gudbo oo loo gudbo doorasho maxaan ku raadahay national oo qof cod ah iyo in nidaamka federaalka ee caasimadaha xamar caasimada jamhuuriyadda laga qaaday ee magaalada madaxyada dowlad goboleedyada la geeyay hoos loo dejiyo oo dadka Soomaaliyeed xukun ujeedadu intaas ayayd federaalka ujeedadiisu ugu weyn waxay dadka in loo dhaweeyo xukunka in gobolada caasimada dowlad goboleedyada caasimada laga qaaday ee degmooyinka la geeyo oo dadka xukunka loo dhaweeyo
oo ay dadkooda doortaan oo ay maxanku iraada ay isu taryaana ahayn maada ka gaartaan leeyahay waa ku aanbalaynaya tijaabada yarta ah ee dowladda ee dowlad goboleedka Puntland ay sameysay waxaan leeyahay waa arin idi diirana waa mithaal waa wax mustaqbalka dambe looga daysan karo guulaheeda iyo ciladaheedaba laga faa'iideysan karo doorashada maanta taagan markaan u imaado wadadaas dheer aan soo marnay oo aad iyo aad u dhibka badan maanta doorashada taagan waxaan u baahanahay waa wanaag waa guul in hore loo socdo haddii shalay ee lugta nagaga xirnaato oo shalay waa la ifiiri maalin hebel waa tii raadiya saan liiga yiri maalin hebel waa tii statementiga noocaana xagga laga soo saaray maalin hebel waa tii xabadda laygu riday maalin hebel waa tii jidka inaan mara la ii diiday maalin hebel waa tii maxaan ku irahdaa baraha bulshada laygu ceebeeyey laygu caayay laygu dulmiyey la iga been sheegay haddaan joogno shalan joogayna maantaana dhaafay maanta haddana shalay noqonay biri haddana shalay noqonay dad shalay la noola noqonayna dadka soomaaliyeed waxaan rabaa anigoo ah oday waaye arag ah siyaasadana waaye arag u ah arrimaha bulshada ina waaye arag u ah shalay inaan ka nimaado oo maanta intaan nimaado biri aan u diyaar garoon wax kastay ahaato wixii lasoo maray waa lasoo dhaafay sooma noqon karaan doorashada waxaan rabnaa wiil iyo gabar soomaaliyeed madaxa xorka ah caqliga xorka ah reerkooda mathala inay yimaadaanaan rabnaa madaxda iyo mas-uuliyiinta meel kasta joogtana waxaan leenahay daraawshiya ka bixiya dulqaadka u ogolaada dadka dardaarankayga odaytinimo ee aan dadka mas-uuliyiinta maanta jooga aan leeahay waa sidaa annagu waxa aan doonayno u taaganahayn waa sidaa aad iyo aad ayaan u kalsoonahay doorashadu inay dhacayso waqtigeeda ay ku dhacayso waqtigeeda marka la yidhaahdo yacni maalinaa la qabtay 4 maalmoodaa la qabtay 15 January ilaa iyo 25 February 4 maalmood waaye 4 maalmood aniga waxaan aaminsanahay doorashada waa lagu qaba karaa 215 xildhibaan waa lagu soo dhammaystiri karaa in badan waaba dooran yihiinaa la yiri laakiin haddana hadday 4-5 noqoto iyo 4-2 iyo 4-3 iyo 2-3 biri iyo waa si siisan biri waa la dhihi karaa laakiin waxaan rabaa madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedadaba aad iyo aad ay u adag tahay in la aqbalo cudurdaarna loo helo in ay bil 2 bil 3 bil ay sii socoto adduunyada digniinaana la sii waxaan rabaa halkan inaan uga noqdo ka sheego digniinyada qaarkood adduunka maasaa nala hadli karo dal xor ahaanahay dal kar aanahay waa run laakiin dal gob ahaanahay waxaa sovereign la yidhahdaa nahay laakiin tiirarkii sovereignnimadu ay ku taagnayd ma dhoondhan yihiin haddii nala leeyahay amnigooda ma sugi karaan ha loo kaalmeeyo aan la sugno haddii nala leeyahay dhaqaalahooda kuma filna ha loo kaalmeeyo kaalmo aadamnimona ha la siiyo kaalmo dhaqaalena ha la siiyo haddii nala leeyahay isma xukumi karaan ha loo kaalmeeyo oo chapter 7 ha lagula dhaqmo oo xukunka ha laga kaalmeeyo warwari waxbaa noo dhiman waxaa intaas dheer marka in naloo digo oo nalyaa nimayaw waqtigaas haddaad ku imaan weydaan annaga waa dee waqti kale idimaan waa idinka tegaynaa waa idinka tegaynaa macnaheeda maxaa waaye macnaheeda waxa waaye wixii aan ku guuraysanay 8 sano ee lasoo dhaafay ee ku meelgaarnimada aan ka baxnay oo dhan inaan dib u wayno inay suurtagal tahay IMF day tiraa la macaamili maayo World Bank haduu yiraa la macaamili maayo kabacdina muxuu ahay African Development Bank iyo Islamic Development Bank ay yiraahdaan la macaamili mayn xaggee maxaa xaaladeen noqonayaa hamuuntii shalay mugaan aan ka soo baxnay ku meelgaarnimada naloo qaba ma naloo qabayaa haddana inaan kusoo noqono meeshii ma sahlanaan doonto inaan kusoo noqono dadka soomaalida waa uga diga madaxda waa uga diga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalkayaan la gelinin ciriiri iyo walax oo mar hore kasoo gudbay inuu duruufo ku noqonayo yaan la abuurin waxaanad aad uga badbaadi kartaan doorashada inaad soo dedejisaan doorashada waxaa loo yaqaano integritygeeda inaad ku dadaashaan walaalayaal waxaan rabaayo kale inaan
adigu idin xasuusiyo madaxdeeniyay doorasho xumaatay wax ka dhala karo afghanistan doorasho xumaatay ay u jabantay meesha u taala iraq doorasho xumaatay meesha u taala maanta liibiya doorasho xumaatay meesha u taala dadka soomaaliyeed iyo dalka soomaaliyeed ma awoodo inuu doorasho xumaato awgeed oo sii oo ku sii nagaado xaaladda ma ku nagaan karna xaaladda aan maanta joogno inaan ka baxnaan u baahannahay inaan soo booga dhayanaan u baahannahay adduunyada inaan muxuu ahay soo muujinoo dhahno waa kanaa adduunkan ka midnaan u baahannahay waxaan u baahannahay waa xaaso dhan waxay noogu suurtageli karaan dulqaad is-aqbalid iyo daacad inaan ka noqonno dowladnimada markay timaado war dowladnimada laablaab ma gasho dowladnimada been ma aha dowladnimada cabsigelin ma aha dowladnimada ballanqaad laga baxa ma aha waxaan u baahannahay dume amnigeenna oo wax walba dimuqraadiyeynta suurtagal maaha haddii aanan amniga helin amnigeennuna xaaladiisa maanta waa ogtihiin awooddeenna amnina ciidanna waa ogtihiin xaaladeenna ciidanna waa ogtihiin labadaba ma raba inaan ka sheekeeyo wiilasha ciidanka qalabka sida ah sharaf badanay mudan yihiin nin naftiisa keenay oo dalka u hadiyeeyey hadiyad ka weyn oo la bixilahay qof bixilahay ma jiro ceeb ma leh eed ma leh waxay bi'iyeen ma leh waa dadaaleen madaxda siyaasiyiinta iyo hoggaanka ciidamada hadday wax khaldamaan ayaga ka mas-uula wiilka yarkaa ka mas-uul maaha gabadha ciidan ka tirsan ka mas-uul maaha waxaa ka mas-uula hoggaanka ciidanka ee kala sasareeya waxaa ka mas-uula muxuu ahay siyaasiyiinta dalka yaa ka mas-uula wiilashu waa ammaanan yihiin gabdhuhu sidoo kale xushmad iyo qadar inay leeyihiin waa dad karaamo leh naftooda u horay dalkooda yaan dhiiggooda aan la macno tirin intii dhimatay yaan dhiiggooda la macno tirin agoonta maanta joogta sababtay u aabbalayihiin yaanay garan waayin kuwa curyaamiinta sababtay u curyaamiin yaanay garan waayin intaas waxaan u jeedinayaa waa madaxda madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyadaba madaxda kuwa dadaalaya waa mahadsan yihiin qaar badanaa muujiyey mas-uuliyad qaar badanaa muujiyey dadaal dheeri ah waa mahadsan yihiin kuwa kale ay la ahaatayna yaanay idinla ahaanin dhulka imaada xaqiiqada u imaada dadkiina iyo maxaa ku yidhahday duruufahooda u imaada dadka soomaaliyeed waxaan leeyahay guulan idiin rajaynayaa dhammaan dhibaatada iyo duruufaha taagan yarkaa waa laga gudbayaa waxaase looga gudbi karaa xoog iyo qoray ugama gudbi karno dulqaad iyo dib u heshiisiina uga gudbi karnaa haddii kuwa maangaaba dulqaadkiinu ay dayuusnimo u qaateen ha ka dhegaysanina dulqaadkiina wada dulqaata shalay ka imaada maanta imaada birina uu imaada waa guulaysanaynaa ilaahay idankiis guushiina wax yaraa ka dhiman aad iyo aadaa u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh